kulanti wanaagsan daawada yaal halkani waa dhuuxa wararka baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idin kugu soo gudbi doona warintanana waxaa qayb ka ah sirdoonka Soomaaliland oo gacanta ku dhiga qayb ka mid ah taliyaasha huwanta gobolka Sool ciidankii ugu cuslaa oo gaaray daafaha magaalada Laascaanood iyo Soomaaliland oo qaadaysa tilaabooyin military oo wada jir oo dib loogu soo celinaya deegaanada bari ee gobolkaasi dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan oo ka socda furmaha dagaal ee ayn sool iyo sanaag deegaanka ka tirsan xogihii ugu dambeeyay oo halkan idin kugu soo gudbi doona qodobada kalena waxa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamed oo gudoomiye kulan xasaasi ah maamir culus oo la dul dhiga hay'adaha amniga magaalada Muqdisho oo diyaar garoobay qodobada iyo kuwa kale ee goortaan baahintooda halkan aan isu joogta ugu warino suusoo noqod wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwa kale aynu gudagalno ku berbagana YouTube saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo hel warar iyo warbixin aynu joogto goorkasta halkan warintooda aynu ku baahina channel-kanana ku beer si aad u hesho warar iyo macluumaad arrimaha Soomaaliland iyo geyga kale caalamka qusayay aynu ku bilowno ciidamada sirdoonka Soomaaliland oo qayb ka ah ciidanka qaranka ee howlgallada military ee baaxadda leh ka wada gobolka Sool ayaa la xaqiijiyay in ay qabteen qayb ka mid ah ciidankii huwanta gobolka Sool taliyashoodu oo farxad ka ahaa Laascaanood iyo deegaanada ku xareereysan kadib awoodda military ee dheeraadka la duldhigay ciidanka sirdoonka Soomaaliland oo howlgallo qorsheysan fulinaya iyo kooxashanaya ciidanka military-ga ayaa la xaqiijiyay inay tilaabo u suurtagelisay qayb ka mid ah horjoogayaasha ciidamadaas in gacanta lagu dhigo ay u suurta gashay Soomaaliland oo dagaal baaxad loo siyaasadeed iyo mid ciidan kula jirta soo gabagabeynta kooxahan ayaa guulo lama filaan ah saacadihii la soo dhaafay ka gaaray dagaalka gobolkaasi ka socda iyadoo qorshuhu qaranka inta badan buu hirgalay ciidanka sirdoonka Soomaaliland waxay gacanta ku dhigeen taliyaasha ciidamada huwanta gobolka Sool muddo ka dagaalamay qaybtood kuwaas oo suurtagal ka dhigtay in ay baxsanayeen ama ay iska dhigayeen dadka shacabka si ay nabadgelyo uga baxaan deegaanka taa iyo horseed u noqotay la leeyahay howlgallo qorsheysan oo qaranku u filiyay in marka la albaabada laga soo xiro isku day dhinacyadan ay doonayaan gobolka inay kaga fikadaan intii badnay ciidanka ku sugnaa deegaanada ee maamulka SSC la magabaxay huwanta ayaa isaga baxay ee beelaha kale ee harti qorshahoodii deegaanka ayaana fashilmay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay qaadeen tilaabooyin military oo baaxad leh xogogaalka waxay tilmaamayaan in ciidamada qaranka Soomaaliland sirdoonkooda ay wataan shaqooyin culus oo markaan gacanta lagu dhigayo isku milanta dhinacyadan iyo kooxihii dambiga weyn geystay gacanta lagu qabto si aysan dadka shacabka ugu dhumaalaysan isdeebitaanka inta badan beeshii dhulmahantay inay ku kala tageen shirar xasaasi oo ka dhaca Laascaanood go'aannadii ka soo baxana la isku fahmi waayay ayaa soo dedejinaysa howlgallada military ee Soomaaliland doonaysa deegaanka inay muddo kooban ku soo afmeerto tallaabooyinkan degdega ay qaadeen sirdoonka Soomaaliland iyo qabashada qayb ka mid ah taliyaasha hoggaanka u ahaa ciidanka huwanta gobolka Sool ayaa mar kale dhabarka ka tooganayso isku dayga qorshayaasha kooxahan iyo abaabulkoodii dagaal ee ka dhankay ku doonayeen in ay mar kale gool kaga gaaraan Soomaaliland dhanka kale ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa awooddii ugu badnayd waxay gaareen jidaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada difaaca u ahaa Soomaaliland ayaa ciidamo culus gaarsiisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool taas oo ka dhigan mar kale inuu qaranka hirgelinayo aragtidiisa duulaanka military ka dhanka kooxahan ciidamadan oo guutooyin kala duwan ee qaranka ayaa afar ka gali doona Laascaanood maadaama la qaato go'aanka madanbeysa ee warar dhowr jeer lagu ekeeyo taliska ugu weyn ee huwanta ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi waxaa meesha ka bixi doonta gurmadyada ka imaan jira dhanka Sool waa dhanka Sanaag iyo sidoo kale Cayn maadaama dhankaasi Soomaaliland ay ka difaacday si adagna ay u dhigtay ciidamo dheeraad oo qorshuhu yahay inay fashiliyaan isku dayga dhinacyadani xogogaalka waxay tilmaamayaan in ciidamada dheeraadka iyo awoodda qaran ee marka la duldhiga deegaanadaas ay tahay mid sabab u noqotay walaaca huwanta gobolka Sool ay qabaan soo dedejinta intooda iyo inay xilligan abaneeyaan deegaanada ugu badnaa ee gobolkaasi ku yaalay xogta ayaa ku dareysay in sirdoonka Soomaaliland ay gacanta ku dhigeen taliyaasha ugu muhiimsana kooxahan ciidamada qaranka Soomaaliland ayaana wada howlgalka military oo baaxad leh awoodahan dheeraadka qaran ee marka la Soomaaliland ay geysay deegaanka iyo dhabarka ka tooganayo isku dayga kooxahan iyo qorshihi abaabul ee dhinacyadan ay ku doonayaan inay deegaanka mar kale awood kaga sii joogan si kastaba ha ahaatee taliyaasha ciidamada military-ga qaranka Soomaaliland ee ku sugan jidaha dagaalka ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aanno xasaasi oo qusaya guud ahaanba howlgalka military ee dagaal ee ka socda deegaanka iyo muddada la soo gabagabeenayo qaranka ayaa shaaca ka qaadin sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afmeeri doona dhaqdhaqaaqa dhinacyada kuwanta taasi oo ka dhigan awoodda dowladnimada deegaanka dib loogu celinayo dadka ayaa si kale u macneynaya dagaalka Soomaaliland iyo duulaanka qaran ee deegaanada una turjumaya hab qabiiliya balse taasi ay Soomaaliland iska fogeyso ah in siyaasiyiinta iyo sidoo kale taliyaashii beeshaas u dhashay dhulmaante
ay hoggaaminayaan ciidamada qaranka kuna wajahan deegaanada si xadka iyo xuduudda Soomaaliland loo soo xiro. Abaabulkii maamul deegaanka ay ka aasaaseen Huwanta ayuu ku fashilmeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dhabarka ayay ka toogatay, waxaana bannaanka iyo mashruuqoolka culus uu ku sameeyey Saciid Dani. Taasina waa mar kale midda soo dedejinaysa inay qaranka loo gogol xaaro, maadaama intii badneedba dhinacyadii dagaalka difaaca kaga jira deegaanka ay si cad isaga huleeleen. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah howlgalladii militari ee ugu xoogana ee ciidan ayaa ka socda furumaha dagaalka gobolka Sool, awooddii ugu badneed ee militari ayaa qaranka geeyay jiidaha dagaalka gobolkaasi. Soomaalilandna waxa ay qabanaysaa ama ay gaaraysaa yoolkeeda ah inay tillaabooyin militari ku soo gabagabayso dhaqdhaqaaqa kooxaha kala duwan ee xilligan ay deegaanka ka wadaan si meesha looga saaro nabadgelyo darrada deegaanka muddooyinkii dambe halakaysay. Bartilmaameedka qaranka Soomaaliland ayaa ah su'aaf meritaanka kooxahan iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta magaalooyinka muhiimka iyo xuduudihii Soomaaliland ay gacanta dib ugu soo celido. Amaamiirtii madaxda qaranka Soomaaliland ayaana dhaqangal noqotay kuwaas oo ugu dambeyntii madaxweyne biixi go'aannadeeda taliyaasha ciidamada ay dhaqangeliyeen, lana go'doomiyey magaalooyinkii iyo talisyadii muhiimka u ahaa dhinacyadani. Waxaad dhegaysanaysaan qaybihii dhexe daawasho ee TV-ga ama channel-ka Dhuuxa. Booggana YouTube ku biir saaxiibada nagu xiranna ka mid noqo si aad u hesho warar iyo macluumaad kala duwan aynu halkan ku baahinno markaana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiya mid ka mid ah shirarkii ugu xasaasisnaa ee looga hadlay amniga dalka iyo caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiya shirka amniga gobolka Banaadir. Shirkan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha wasiirada gaashaandhigga amniga gudaha taliyaasha ciidamada qalabka sida guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta tallaabooyinka loo qaaday ee xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho bilihii dambe isbeddel dhanka amniga ah laga dareemayey. Kulankan ayaa markii ugu horreysa looga yeeray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana warbixin ku saabsan xaaladaha amniga caasimadda laga dhageystay mas-uuliyiinta iyo hay'adaha ammaanka ee degmooyinka kala duwan ee gobolka. Saraakiisha amniga ayaa waxay kulankan ku soo bandhigeen qorshayaashooda ku aadan ilaalinta naf hornimada leh iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiisha iyo madaxda shirka ka qayb gashay ayaa kula ballamay in la sii laba jabaara dadaalkooda ku sugitaanka amniga caasimadda haatan meel ballaaran marayo. Bilihii ugu dambeeya waxaa gobolka Banaadir laga dareemaya xasilooni amni iyadoo meesha ay ka baxeen inta badanba falalka amni darre ee kooxda Shabaab ay geysan jireen, taasi oo ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu wax badan ka hirgaleen qorshihiisa amni ee dowladda ay diiradda saartay. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka ka wada gulub ka dhana ee kooxda Shabaab ee dagaalkaas oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Mar kalena qorshaha dowladda ayay tahay soo gabagabaynta guud ahaanba dhinacyadan si meesha looga saaro guud ahaantoodaba howlgalka ka socdo laguna soo afmeero. Waanaga intaa warinta xilligan guud ahaan dib intaa ka kulmi doonana nabadgelyo.